gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa waxa uu xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir ahaana duqii magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filisha munaasabad ay ka soo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya wasiiro xildhibaano odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada taasi oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee xamar ayaa waxa ay labadani mas-uula xilka ugu kala wareegeen gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isagoona u mahad celiyey bulshada gobolka banaadir howlwadeenada iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee lasoo shaqeysay intii uu xilka hayay isagoona sidoo kale ka codsaday in lala shaqeeyo gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir ahna duqa muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale sidoo kalena loola shaqeeya si hagar la-aana waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalkiinna aad caawa nagala soo qayb gasheen munaasabaddan xil wareejinta waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kala duwanaa ee sida sharafka iyo dadnimada leh iila shaqaynayay muddadii aan xilka hayay mudan ayaan iyo mar wooyin waxaan idinka codsanayaa gudoomiyaha cusub oo runtii aan wada naqaano aan ognahay inuusan ku cusbayn xilkan oo hore uu uga soo shaqayn jiray oo aniga iga horreeyey inaad sidii aad iila shaqaynayseen iyo si kana ka wanaagsan inaad ula shaqaysaan ayaan idinka codsanayaa filimka halkan lagu soo bandhigay caawa oo dokumentariga ah wuxuu ka turjumayay wax kooban oo ka mid ah waxyaabihii aan qabannay muddadii saddexda sano ahayd sidoo kale wuxuu ka turjumayay wada shaqayntii mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir iyo bulshada reer banaadir sida ay isugu duubnaayeen isla markaas isku duubnidu ay u keeni karto waxqabad muuqda dhankiisa duqa cusub ee caasimada muqdisho ayaa isagana hadlay waxa uuna u ballanqaaday shacabka soomaaliyeed inuu ka shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa caasimada islamarkaana bulshada ku dhaqan gobolka banaadir loo gaarsiin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin ee aasaasiga ah iguma cusba sida la sheegay maamulkan hore aanu soo maray dadka joogana intii iga dambaysay iyo intii iga horreysay intii aan lasoo shaqeeyaba waa dad aan asxaab wada ahaynay waa runtii aad iyo aad kalsooni buuxda aan ku qabo inay ila wada shaqayn doonaan haddii ilaa yidhaahdo sidaas ayaana ku niyadsamahay haddii allah awoodda la ogolaado intaa kadib waxaan ahay sida uu ka dhawaajiyey gudoomiyuhu baabuurka darawalkiisii aan ahay baabuurkuna haddou bacaad galo darawalku suuragal ma ahan inuu baabuurkana riixo baabuurkana wada suuragal ma ahan marka waxaan rabaa dadkii riixi lahay inaad idinku noqotiin anaan isteerinka idiin haayo haddou bacaad galana aan wada riixno haddii wax naga qalloocdaan aan isu sheegno si aan isu toosino taladiina kama dhammin iyo toosintiinna taasna waxaad ogaatiin waa mid aan mar walba aan ku soo toosi doono kuna shaqayn doono haddii ilaah yidhaahdo yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa horey xilkani waxa uu u soo qabtay markii uu hayay jamhuuriyadda soomaaliya madaxweynihii hadda ku fadhiya talada xaasan sheekh maxamuud isagoona xilligaasi bulshada inta badan ay ku xasuustaan fikrada oo xilligaasi la yimid oo ahaa hortaada nadiifi iyo hal dollar dalkaaga ku dhiso Maryan Cali Noor Maariza, CBA TV, Muqdisho.